waxaan wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kasta oo aad daafaca caalamka aad ka joogtaan halkan waa youtube channelkan libaaxyada geeska waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka faaqidaadda wararka haadan oo kale ayaad habeen walba ka daawataan channelkan libaaxyada geeska qodobada ugu xiisaha badan ayaad kaga bogan doontaan haddii ay buynuhu idmana waxaa ka mid ah barnaamijkan dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo midowga yurub kala wareegtay hub loo keenay dowladda federaalka ah ee soomaaliya xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa baarlamaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya axmed garaash iyo saciid dani oo cirka isku sii shareeray iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo kan booliiska oo kulan wadajir ah la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka qodobada wixii kaloo dheeriya aynu ugu soo kordhaynta aynu ku gudajirno baahinta warka libaaxyada geeska ee barnaamijka faaqidaha doorarka ayaad kaga bugan doontaan haddii ay buyno wadma haddii aad nagu xusubtiin subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka warbixinada muuqaalada haddii jeer sida joogtadeenu halkan aynu ugu soo baahinno noqo daawadaha ugu horeeya ee laxogaha wararkeena daawad qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo jiiban kartaa qaybta hoose commentigana kaga soo aragta dhiibo ma doonaysaa in aad barato qur-aanka iyo culuumta islaamka? Ma doonaysaa in aad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba, oo ma u weyday wakhti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba waalid, waxa uu dugsiga Al-Rayyaan online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah, waxaana kuugu diyaara macallimiin saacidaya ubadka. Haddaanay garanaynin luuqadda Soomaaliga, maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka, hingaadda carabiga, ducooyinka, siirada rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam, tarbiyada ubadka yaryar, sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka Soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af Soomaaliga. Kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo Soomaali ahaan. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir Al-Rayyaan Qur'aan online lambarada shaashada idinkaga muuqda. Marka kulan aboon saaxiibayaal daawadayaal usulaabasho, waxaan aynu ku bilaawno sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawateen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hub ay ugu talagashay midowga Yurub waxa ay keensatay gudaha dalka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa todobaadkan soo gaaray hub fara badan oo dowladdu ay kala soo degtay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hubkan ayaa ah mid midowga Yurub ay ugu talagaleen in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya u adeegsadaan howlgallada ay ka wadaan gobollada dalka Soomaaliya. Kulan gaar ah oo hubkan loogu wareejinayay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ciidamada midowga Afrika waa midowga Yurub ee ku sugan gudaha dalka Jeneraal Fijili ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulankan albaabada ay u xirnaayeen ayaa waxa ay isaga xogureysteen xaaladda guud ee dalka dhinaca ammaanka marka loo eego howlgallada ciidamadu ay ka wadaan gudaha dalka iyo sidii loo dirdirgelin lahaa howlgalladaas taageerada qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada howlgelinta midowga Yurub Jeneraal Fijili ayaa waxa uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u ballanqaaday inay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan. Taliye Jeneraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa kaga mahadceliyey taliska ciidanka midowga Yurub taageerada haddii jeer Soomaaliya la garab taagan yihiin, wuxuuna kaga mahadceliyey islamarkaana uu si qoto dheer u kaga hadlay sida ay midowga Yurub u garab taagan yihiin dib u dhiska ciidanka iyo qalabeyntooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa taageero kala duwan sanadihii ugu dambeysay waxay ka helaysay dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u badneed qalabeynta iyo tababarsiinta iyo tayeynta ciidamada qarabka sida ee dalka. Dowladda Turkiga oo ah dowladda koowaad ee Soomaaliya taageerada xooggan oo dhinaca cududda militariga siisa ayaa tababaro kala duwan u sameysay ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Jeneraalkan oo ka tirsan taliska ciidanka midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uu qeexay gabagabada kulankan inuu diyaar u yahay garab istaag dhinac walba leh inuu Soomaaliya u ku garab siiyo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hubkan ay la soo degtay islamarkaana la soo wareegtay waxa uu ku soo aadayaa
xilli dalkeenna uu ku jiro marxalad kala guur ah iyo sidoo kale iyadoo gobollo ka mid ah dalkana ay ka socdaan howlgallo saf ballaaran ah oo ay wadaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Intaan ka bixin isla wararka ciidamada, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kan tariska booliiska Soomaaliya ayaa si wadajir ah ula kulmay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka. Cabdixaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa xafiiskiisa isugu yeeray islamarkaana kulan la qaatay tarisyada ciidamada militariga iyo booliiska. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta aqalka sare ee dalka ayaa waxaa looga areysatay u diyaar garowga xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha oo 15-ka bishan ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Talisyada booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa warbixinno ku qotonta hannaanka ugu diyaar garoobeen xaqiijinta amniga goobta doorashada waxay la wadaageen taliska ciid, waxa ay la wadaageen guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdixaashi Cabdilaahi. Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu talisyadan u qeexay in looga baahan yahaysan ku milmin siyaasadda islamarkaana aysan u kala safan mucaarad iyo muxaafid, una sheegay inay ku ekaadaan ciidamadan ay ku kontaroolaan gudashada waajibaadkooda loo idmaday ee la xiriira xaqiijinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan xaqiijinta amniga goobta doorashadu ay ka dhici doonto. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa uga mahadceliyay tarisyada booliiska iyo xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalka xooggan ee ay ugu jiraan sidii ay dadka Soomaaliyeed uga badbaadin lahaayeen khatarta amni ee ay maleegayaan shakhsiyaad aanan marnaba daneynaynin nabadgelyada dalkeenna. Ugu dambeyn, kulankan ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta lala wadaagay xogta kulankan oo ku qotomay arrimaha ka arinsashada arrimaha doorashooyinka xilka madaxweynaha Soomaaliya oo 15-ka bishan la qabanayo. Waxa ka sii horreeyay oo taliyaha booliiska militariga ee sugidda iyo isluubtaba ay kulan gaar ah la qaateen guddiga ka shaqeynaya qabashada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee isku dhafka kana kooban golaha aqalka sare ee dalka iyo golaha shacabka oo si weyn u gorfeeyay u diyaar garowga amniga goobta doorashadu ay ka qabsoomi doonto. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya Saciid Dan iyo Axmed Garaasha. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markii ugu horreysay si rasmi uga hadlay khilaafka ka dhex dilaacay madaxweynaha maamulka Saciid Cabdilaahi Dani iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Garaash, kaasi oo bilowday markii uu Dani ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan ayaa rajo xumo ka muujiyay dadaallo lagu doonayo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada mas-uul oo la rumaysan yahay inay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan. Abukaate Cabdicasiis ayaa sheegay in Dani iyo Garaash labaduba qadka taleefanka ku wada hadleen, kana aqbaleen in baarlamaanka bilaabo dadaallada lagu xalinayo khilaafaadka jira iyada oo loo marayo hab waafaqsan sharciga iyo midka siyaasadaba. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku eedeeyay inuu xagaldaaciyay dadaalladii socday ee uu waday baarlamaanka maamulkaasi. Wuxuu ku eedeeyay in uu qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay xilka qaaday saddex ka mid ah wasiirada Puntland oo uu wada hadalku socday, taas oo uu sheegay in ay fashilisay hawshii ay wadeen. Balantu waxay ahayd in maanta oo Sabti aan isugu imaano garowga si aan horay uga sii wadno wada hadallada aan doonaynay inaynu isugu soo dhaweyno labada mas-uul. Runtii waxaa moodaa wareegtadii ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka inay xagaldaacisay waanwaantii aan dhinaca ka ahayn, ayuu yiri Abukaate Cabdicasiis. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa shir guddoonkiisa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo uu horey usoo kaxeystay Saciid Cabdilaahi Dani oo baqdin xooggan ka qabay in loo doomaro islamarkaana xilka ay ka xayuubiyaan golaha inta ay fariistaan.
qilaaf kala bad masuul ayaan wili ilaa imikan xal rasmi ah loo helin waxaana dadaallo iyo waanwaan socotay guud ahaan ay ku soo ilaatay mid fashila saaxiibada qiimaha badan barnaamijkii faaqda doorarka aad ku daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka janal kanali baxdi geesku waa inaga inta waad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan mid lacaynatoyn dib u kulmi doona nabaadiina khiyaaray.